بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا ونكسن داوديال ملو باجوكتان كسور وادا برنامج كمداش السياسي او برنامج تدباد لها وتدباد كمارات كلاس عطان تلفشن كان سومساد وحونا آلا بذين كقيمة دا يسودي همقالة دا مقدشو وبرنامج اينو كغاها دلو سياسة دا سوماليا وحنو كوريسنا سياسيين كالدوان او مرع كلا سوماليا كواسو يسوكجرا سياسيين حلال كالدوان كهيا حكومة دا فدرالك سوماليا ايو كوكا مدح بنان دولة دا سوماليا تدبات كان برنامج كوحنو كوريسن دونا وزيركا وزارة دا دان ليرادا يسبورتسكا حكومة دا فدرالك سوماليا الدكتور قاليد عمر علي وحنا وحكوي ديني arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda dhalinyarada Soomaaliya. Marka hore wasiirka waxaan weydiinay bal in uu noo sharaxo wax qabadka wasaaradda iyo xilliga loo dhiibay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aad u mahadsantiin booqashada aad ku timaadeen wasaaradda, xarunta wasaaradda. Sad la socotiin wasaaraddan waxaan xilkeeda la wareegay 26kii January 2014. Maanta oo bisha tahay 2da July. Waa muddo hadda 6 bilood laga joogo. ayaan wasaaraddan xilkeedii aan hayaa. Sad la socotid wasaaraddan maalintii aan xilka la wareegay waxaan la wareegay hal buug. Wasaaraddoona xafiis lahayn, wasaaraddoona xarun lahayn. Iyo shaqaalo nambarkiisa aad u badan yahay. Xukuumaddii uu madaxda ka yahay Cabdiweli, ra-iisul wasaare Cabdiweli, baarlamaanka wuxuu ka sheegay in wasaaradihiisa xukuumadda ay degi doonaan xarumahoodii rasmiga ahaa, isla markaana lala xisaabtami doono golaha wasiirada uu ra-iisul wasaare uu yahay Cabdiweli, lana xisaabtami doonaanna isaga oo ra-iisul wasaarihii ah iyo baarlamaankii, si arrintaas ay u noqoto mid transparenti ah iyo accountability, la xisaabtan daahfurnaan ah. Wasaaraddu mar alaala markii aan xilkeeda la wareegay waxaan u howlgalay, maadaama wasaaraddan ay tahay wasaarad aad muhiim u ah isla markaana populationka Soomaali oo ah dhalinyarada ay mas-uul ka tahay jiheynteeda, waxaan u howlgalay inay yeelato xarun. Waa as-aaskii koowaad. Waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta saad ka aragtaan halkan in wasaaraddu ay yeelato xarun. Xaruntan waxaa shaqo ugu dambeysay ama wasaarad xukuumadeed ama kumeelgaarka ahaado ama wixii ka dambeeyay ahaado ugu dambeysay 1990. Wixii ka dambeeyay wasaaraddan waxay ahayd xero qaxooti, ismaheedana waa baabacay. Wasaaraddan dib u mooleyn ayaan sameynay oo ah dib uulis. Waxaa halkan deganaa qaxooti ku dhowaad ilaa 60 in ka badan qoys oo dadkii soo barakacay. Ilaahay mahadiisa si deganaan ah, isfaham ah ayaan dadkii ugu wararnay halkan. Wasaaraddiina dib u dayactir ayaa lagu bilaabay iyo dib uulis. In alaala intii horey ka dhisnayd oo burbursanayd dibaan u dhisnay, waan qurxinay, dhismayaal cusubna waa ku darnay. Dizaynkeedii hore oo naqshadeedii hore waxba kama bedelin, laakiin waxaan sameynay dheereyn oo ah in cabirkii markii hore oo dhismayaashii hore ahaa wuxuu ahaa dhismayaal qadiin ah, gurihana aaday uga gaabnaayeen. Maadaama aan dabaq ka samayn karin, laakiin awooddeenii waxayna gaarsiisay xeer ah siduu hadda uu yahay inaan u dhisno. Talaabada ugu horeysa aan qaadnay waxay noqotay dhismaha xarunta wasaaradda. Talaabada labaad aan qaadnay waxay ahayd qalabaynta xarunta wasaaradda. Talaabada saddexaad oo aan qaadnay waxay ahayd wasaaradda inaan u sameyno policy guud, maadaama mandate-kii wasaaradda ra-iisul wasaaraha uu inoo qeybiyey. Wasaaradda waxaan u sameynay wax la yiraahdo qorshe siyaasadeed. Aan ugu talagalnay inaan saddexdan sano xukuumadda u harsanayd markaas inaan ku sameyno. Nasiib wanaag waxaan ku guuleysanay wasaaraddu inay yeelato qorshe howleed ama work plan oo sanadla ah.
qorshahaas aan sameeyay wasaaradda aan ugu talagalnay talaabooyin badan ayaan qaadnay anagoo ku shaqaynayna waa qalankeena. Waa qalankeena waxa uu ahaa saddexda bilood ugu horeyso in xaruntii wasaaradda dib loo hanto loo soo celiyo, saddexda xigtana in la dhiso oo dhismaheeda la dhammaystiro. Marka daad saddexdii bilood aan ugu talagalnay shaqo dhab ah wasaaraddu waa qabatay. Waa gartay, waxaad sheegtay in wasaaradda ay deganayeen dad barakaxyaal ah. Wasaaraddu dadkaas dib u dejin buu samaysay? Dadkaasaad la socotid, waxaa jira go-aan horay xukuumaddii u gaartay madaxweynaha digrii uu kusoo saaray. Xarun walba dowladeed dadka degan shacbiga Soomaaliyeed ay degan waa degnaan karaan maalintii baahideed timaado dadkaas in laga saaro. Anagoo la kaashanayna gobolka Banaadir iyo degmada Shingaani, dadkaas si wanaagsan ayaan halkan ugu saarnay. Dadkana inta badan waxay ahaayeen dad dagaaladii soo qaxeen, intooda badan waxay ahaayeen dad gurya leh. Dadka qaarkood aan waxba haysanayna taakulo gaar ah ayaan u sameynay wasaaradda siisa. Waa gartay, marka wasaaradda tirinta ayaa ka howlgashay marka loo eego dhanka shaqaalaha. Wasaaradda maalintan xilka la wareegay, wasaaradda shaqaalaheeda aad ay u mudnaayeen. Nambar kale oo hadda budgetka uu aada u yar dartiisna nambar kooban ayaan ku darnay shaqaale quality-kooda sareeya si tayada wasaaradda ay noqoto tayo sare. Waad la socotaa shaqaalaha dowladda, isku level ma wada aha, isku gareedna ma wada aha. Waxaa dhici karta dad badan oo shaqaalaha dowladda u gareed ee ah, haddana markaas shaqo u dhiibatay shaqadii aan qaban karin. Taas ciladeeda waxay yeelanaysaa guddiga shaqaalaha inay dib u saxaan iyo siyaasadda xukuumaddan cusub. Taa waa arrin. Wasaaraddan waxaan ugu talagalnay quality-geeda inaan ka dhigno quality aada u sareeya. Ilaa hadda wasaaradda waxaa u diiwaangashan ilaa iyo 60 qofood oo shaqaale ah oo rasmi ah iyo kuwo temporary ah ilaa iyo 25 ah. Waa gartay, qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa in shaqaalaha ka shaqeeya wasaaraddaas qaarkood uu keeno wasiirka xilliga maamulaya. Marka arrintaas maxaa kala socotaa? Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqo helo. Qofkaas ama wasiir ha keeno ama shaqsi kale ha keeno ama xildhibaan ha keeno ama qof socda caadi ha ahaado, horta wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqo helo. Muwaadinkaas Soomaaliyeed muwaadinnimada Soomaaliyeed kama saari karno. Haddii wasiiradii iigu horreeyay ay keeneenna xaqay u leeyihiin, waayo mas-uuliyadda wasaaradda markaas iyaga ayaa joogay. Wasiir kasto policy gaar u leeyahay oo qaabkii wasaaraddiisa ku tayeen lahaa. Marka lama dhihi karo mandatekiisa mar haddeed tahay wasiirkaasi inuu shaqaale qorto oo shaqaalahaas u raadiyo budgetna uu helo, budgetkaasna lagu maamulo, waxaan u malaynaa cabasho kalma leh. Arrinta ugu weyn maxay tahay? Dadka la qoraya ha noqdaan dad shaqadii loo qoray kasoo bixi kara, taasaa muhiim ah. Anagana hadda waxaan sameynay, waxaan qaadanay ilaa iyo 8 qofood oo jaamacadaha dalka kasoo baxeen oo grade A ah, taasoon ugu talagalnay inaan ku tayeyno ama ku xoojino tayada wasaaradda. Waa gartay, marka wasaaraddu waa wasaaraddii dhalinyarada iyo sportska. Qorshaha siyaasadeed ee idinkaga degan dhalinyarada Soomaaliyeed maxay tahay? Saad la socotid, wasaaradda shirar badan ay qabatay oo arrimaha dhalinyarada quseeya iyo arrimaha sportiga quseeya. Haddaad dhalinyarada soo qaatay, hadda waxaan wadnaa oo aan dhowr shiro horey u qabanay data collection oo ah maxaa horey u jiray oo shuruuc ah ama siyaasad ah oo horey loo sameeyey arrimaha youthka ama arrimaha dhalinyarada. Haddaadan helin wixii horey u jiray xogteedii, wax cusub aan bilaaba, dal cusub manihi anaga, dal hadda dhalanayana manihi. Marka waxaan ugu talagalnay inaan helno hadday horey u jireen siyaasadii sport, siyaasadii dhalinyarada ee dalka, hadday horey u jireen NGO-yo ama dowladihii kumeelgaarka hadday wax horey u sameeyeen daatooyinkeeda inaan helno, hadday jireen urur badan oo dhalinyarada dalka ka jira, ururadaasina hadday wax talaabaha ay qaadeen inaan ogaano. Waxaa jira maamulo sida maamulka Puntland iyo maamulka Soomaaliland maxay sameeyeen, sababtoo ah xagga nabadgelyada
وكو ناكسيين لنك عن كلي مركا محيط تلاواء هوري وقادين وحان وضنا داتا كولكشن أو كوسابسن أما حوك أرورين أو كوسابسن على مهار اليارادا حوك أرورين تاس كدبو حاينو وحيق دونا إنان سلق رسمي أه وسمينو دالكان سياسة دي لاليارادا إيه دالك ناشنال يوت بوليسي سومالي ناشنال يوت بوليسي إنان سمينا رمنا أرين تاس أولي دي ديزاين كي يرود مابكي لو ماري لها واد دياريني إلا إيو كونسلتيشن كي هي أدحا إيو معمولة للا سمينة أولي دي ديزاين أحان واد دياريني مكا تلابة دي أوريسي إي حد عن قادن هو أحد داتا كولكشن لازم نمبر ون نمبر تو ساد لا سعوتي سياسة دا وزارة دا إيه دا يرادا وزارة دا وحي قرشاة السميسي وح قرشاة وحي السميسي وح اللي يراه دو ناشنال يوت دايلوك oo ah ee Soomaalida waa ogtahay inta badan dhalinyaradan siyaabo kala duwan loo isticmaalo si ay gudahooda bo ee trust u timaado is-aaminaad iyo kalsooni u timaado in dalka ayaga ay leeyihiin si u timaado waxaan wadnaa qorshe ah inaan ku qabano xamar caasimada dalka shir wada hadalka dhalinyarada Soomaaliyeed shirkaas aan ugu talagalnay ee ila iyo number fiican نمبر كاسون أو تلقلنا ضدا ونال يرى قاركود إن أنك كينو قبل هذا ذلك إمام ولا ذلك قاركود أنك كينو دبدا قاركودنا كو أورجانيزيشن هذا أو إيه محل هذا يود أورجانيزيشن إسكا إلي هنا كوا كينو تاسون أو تلقلني مركور إن أيجو وده هذا الشيء نو مركان وده هذا الشيء نو وحاربنا ديسكشن كاس إنه ناخذه شن قيبوت نمبر ون Youth for security and peace, peace and security. مركّع لنا peace and security محاوي. وقد أقتحي مقع الشباب ومقع لن يرى. سقلدنا لو استعمالوا. ستة كوعيقين لو قصم هيو. أي أوجادان إني يهين ضلّس. لا يرى الصوماليات. مقع عقاب قدرنا لو ولي حيو. مقع عصو حرامي كلام نبديت. magaas xaraliga kana nabadeed si magac noqonaagsan iyo abloj wanaagsan dhalinyarada ay u hesho waxaan rabnaa inaan sameyno one thematic group oo discussion ka gala arrimaha security-ga amniga iyo nabadeenta number one number two waxaa inoo ah oo ajendaheena labaad inoo ah youth for security youth for the constitution population ka dalkan percentage ka ugu badan waa dhalinyaro dalka wuxuu leeyahay constitution oo provisional ah oo kumeel gaar ah ama dastuur kumeel gaar ah dastuurkaas kumeel gaarka ah wuxuu hadda labada shaqadeedana ee wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ay wadaa shaqooyin badan oo ah sidii dastuurkan loo horumarin lahaa dastuurkan wuxuu hadda ku jiraa prosesskii dib u eegista saas darteeda waa contributionka ugu badan in xagga dhalinyarada uu ka yimaado taasoon ugu talagalnay youth for constitution that's second thematic group or discussionka ka geli doona ajendaha labaad nu ah ajendaha saddexaad waxaa inoo ah youth for education waad ogtahay dalkan dhalinyaradiisa percentageka waxbaratay waa imisa ma boqolkiiba hala laba shana tobana ma garan kartaa that youth assessment in la soo biyo kadibna percentageka waxbarashada fursada u heshana loogu raadiyo shaqo ku aan faaxbo waxbarasho u helin fursad u helina informal education and vocational training centers loo soo biyo waa kartay wasaaraddu wax wacyigelin ama u sameysay dhalinyarada aad u dagaalamaya shabaab waad la socotaa wasaaradda muddadii ay dhisnayd dhowr shir oo dhalinyaraha ayaa qabtay sababaha ay u qabanayseen waa dareemi kartaa waxaan ugu talagalnay horta dhalinyarada in la baro dowladnimada waayo wiilka dhalinyarada ah ee maanta labaatan ama shan iyo labaatan jira kuma soo barbaarin dowladnimo wuxuu ku soo barbaaray jabhado iyo dagaalamaya haddii aadan dariiqi tusin wacyigelin badan aad u subin suurtagal ma aha horta inuu dowladnimada fahmo that's number one
دولة لماذا وحو أركع عناد إنه تحي مركع إلا برواي دولة دبا إنه أسيقيه حوق الدولة دبا إنه أسيقيه إلا برواي that's number one هل انتا سوحا بانليك كوفلا 15 مي بانليكي أي سميين لغاية الصوماليين وصوح دي أي كومارين استاديو كونيس قلبتين حف... أبينكين حفلات أد بالعرن أي كسميين وما أحد أقوص ريس إيه دالك أي مدحوينها إيه قدومي بارلمان كده جداريك صوت قيب كده إيه إنك بغن كون إشان بقول قفض وما أحد دالك نيكو دي جرين ودي ريمي كرتا عمرك عرين تاس جوف دي قلق قلين أي أم وزارة دو أي قلين إيسي وزارة دا مدودة أي جرتا إيش قوين كأي قبتين وحكا لبضن رنتي بيرانينتي وحيد انت دليل البدن وشاكو كترسنا وقاركود كسو قوستي ان قاركودنا لسو قبتو كنت الحبسية دا ان وزارة دا دليل سبورتس كمالا كولانتا دليل داس وحي قلين موسو نيس وزارة دا مرحة دي شقيدة اي بلاران تحي وزارة دا قيو بدن اللي دا وايو وحاد جيرا اي سرم دي اوكالي وحاكو حريسان دليل ونفاق ترسل جيرا حبسية دا وحاكو جيرو دليل بدن ولا سوقتي وزارة البوليسي قاري كلايد حي أرنتاسي صوفتو أه هي أبي هي شقرة صخري وهايين وزارة دوغالة حيرتي برامش كيدا نواق وضع دي أمريك عند فرسي وغرتي أورد البنتي هذو كفا هذه السنة يا برامش كان مداشة سياسية كبح التلفزيون كاسوم ساد وحلقة يا بعين درد بضاني هو كاداوانيا أورد البنتي محل سوجي دي ساكو كاس إي أنا وحال رواينا الله ترى رأي هذا الصومالي وحاتيين حوجة مستقبل إيه ميت كمانت وحاتيين ما لحظة مانت يكو بري دلكينا أنحى شعب كصوماليين بالذية شعب يجان حو بدا وبهني هاي بالذو دا هو جان كأتقو قبلا لهذا واجبته فرصة دينا واحدة أدي يدا ما أنتوا حيسووا جدا أنا يرام وحد ريمي كرتا عرب إسبرين عرماها إسبدل كأي كسميين وده ماذا حربته وده ريمي كرتا وحارب مع حضان ما هي وماذا الصومالي لأن يرد حضان ما هي سان دل كان نبديت كا أنا سكاي بحرين لهين دل كان حر ونغلها نبتجلي ديسة ونغلها هاد نبتجلي تامة حنرجعنا إن كاش كده دشان حر مركنا قيبت أقول إن ذيك عسكر ما دام أودي لما أدل كان إنك أتجي على المصدر. وطه داود يا لين تصيّن كسر أفمرنا برنامج كي مدرسة سياسية أو برنامج تضباط لا تضباط كان وحنو كجاد لنسيد الدعوان السن وحقبت كوزارة ده لأن يرد يسبرتس كحكومة دفتر الكسومالية وحنو كوري سنة ناي وزير كوزارة سي. برنامج كأنتو سعودي لنكا كاميرون كوحق عنيق سيي سعيد إيو محمد ألفيس فرصة مدنة ومحمد أحمد ألفيس انت أينو برنامج كان مدلا مدان وكل مدانو داود يالوحانو دين كاكتاقينا سيدا يونا بتقليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.